ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa dhigiisa dalka etoobiya xeele maryam disalin kala hadlay sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista soomaaliyeed ee weli ku harsan xabsiyada ku yaalla dalkaas. War wakaaladda wararka qaranka soomaaliyeed ee sona ay ka heshay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha xasan cali kheyre khadka telefoonka uu kula hadlay ra'iisul wasaaraha waddanka etoobiya, waxaana labada mas-uul ay si weyn uga wada hadleen ahmiyadda ay leedahay sidii xorriyadooda dib ugu heli lahaayeen maxaabiista soomaaliyeed ee weli ku jira xabsiyada dalka etoobiya. Xeele maryam disalin oo ah ra'iisul wasaaraha dalka etoobiya ayaa aqbalay codsiga uga yimid dowladda federaalka ee soomaaliya isagoo muujiyey in dowladda etoobiya ay diyaar u tahay isgarabtaagga dowladda iyo shacabka soomaaliyeed. dhowaan ayay ahayd markii dowladda etoobiya ay kusoo wareejisay dowladda soomaaliya maxaabiis tiradoodu ay kor u dhaafayso 400 maxaabiis ah, kuwaas oo haatan ku sugan magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya.